عشان هتر جو قاعد على الوحدة قاعد مركب كحيرة مكافئ جانس ما أنا كأرض يسوع يا قاعد على كحيرنا حاول فيها إسكان خمسة عنا هير في عن هدوء جرنا هير كم إيش وكده لا عايو أكو صراع إلى برانكو كنا هير كنا هير كوا وينك أو قالا عم نهيه سنة بد قالا نهيه سنة هير هاد هالكيلومتر صوص عنا عايو أو ساس أو ستة متر أفر متر جارا هير كاس ماله هنا أنا ك جوجا حتى اللي يدو ساكي وأو كده وين هاي سيدي هراء sababtoo ah wiil dhalinyaraha oo ka yimid furbaha ayaa waxa uu soo kordhiyay hal abuur cusub oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka daawan jireen aflaanta hal abuurkan ayaa la xiriiray dhinaca dabaasha waa doonta gacanta oo si la yaab leh dhalinyaradu ay ugu dabaalanayaan dhalinyaro aad u fara badan oo ku sugan xeebta Liido ayaa saakay waxa ay ku dabaalanayeen doontaasi gacanta uu soo kordhiyay wiilkaasi dhalinyarada waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta doontan oo dhalinyaradu ay si aada u jeclaysteen waa dhalinyaro wadataa doonta gacanta oo doonaysa in badda ay ku dabaashaan si ka duwan sidii hore agabkan ayaa ka saacidaya in muujadaha hirarka aad la jaanqaado adiga oo dhibtoon biyuhuna aysan ka sara marin muddo saacado ah ayay ka saacidayaan in aad badda ku jirto xilliyada qaarna aad ku dul nasato maalmaha khamiista iyo jimcaha kaliya ayaa agabkan la keenaa halkan oo ah xeebta Liido maadaama ay yihiin maalmo fasax ah dadkuna ay u badan yihiin xeebta si waqtigooda ay ugu qaataan Yunis Abdulwaahid Abdulqaadir waa halabuuraha dabaasha xeebta Liido ku soo kordhiyay agabkan iyo dabaasha ku cusub dalka oo dhalintu kaliya ay ka daawan jireen shaashadaha wiilkan dhalinyarada ah ee ka yimid qurbaha ayaa ka hadlaya halabuurka dhinaca dabaasha ee aan Soomaaliya laga aqoon ee uu ku soo kordhiyay xeebta Liido. Xeebta Liido doontaan aan keenay doontaan hawood kale dhalinyarada, ciyaalka, maamooyinka, adeeryaasha kulli inuu ku baashaalaan. Jaakad way bedel kartaa laakiin jaakad weli waa loo baahan yahay. Marka dadka maxay sameynayaan doonta waa la koraa, hirka lagu soo raacaa. Baashaan maxaa la keenay, dibadda la keenay. Waxaa lagu isticmaalaa waddanka la lahaa Australia iyo Hawaii. Waxaa lagu isticmaalaa. Surfing الله مرك surfing كان وده قالوا سكري ده كم على رواني بحثان ترتين يال حتى محرم أنا دقنو وده كفهمان and وده كنا نصور وينا حبت الجوعنا حبت ليدو ما يا هذا سمال مغو أرتن هذا كان وده كان لها أستراليا and هواين والو استعمالا دونتن and أنا قد كا كتل كتل بني and دلب واي مرك ما راسك يعني باش والقرا حاوت قال صارنا gacanta lagu qabsanaa biyaha saas lagu karo oo kor jiifanaya midka lagu istaagay maaha marka dhalinyarada qaar waxay dhahaan alaabta gaalada waay alaabta gaalada baashaan maaha alaabta raaxada waay baashaan hotel go gacanta lagu xirtaa gacanta marka ku xirtid ma ka fogaanays mana ka ordayso ya gacanta ku xirane xawdkaas biyaha iska khumsi xane hir fiican hadduu jirna hirka meeshu ka dilaacayo ha ka soo raace ilaa baranku keena hadda dawaal garanayna dawaal waa ku baran kartaa maadaam meel fog ka tarmo ku aadaysid meelaha ku duwanan jirta ku duwanne baashaan isku aaminay marka gacanta ku xirne agtiisa ku duwanne marka daashid waa qabsane manyun banas ya faa'iida labaad maxaa waaye hore waa iskaanaysan haddaa soo daasha aad duwanne ismaan daran baashaan qabsane waa iska jiifane bada laga leh kelima erki ugu raax badan tahay laakiin bad markii degan tahayna sirir camal waaye bada laga leh waa iskaanaysan tartankaas uu jiraa ana xitaa maxarna ana tartan markii dadku si fiican u fahmeen tartan qawano oo trick yaa la sameeyo qof kasto gids gids la sameeyna qof oo hirka ka hor tagaayo oo iska diinaayo tartankaasna waa rabnaa inaan sameeyno price da ku bixino marka tartankaas waa la keen doonaa insha Allah hotel taas wii jirtaa laakiin tan ma aha kuwa dhaadheerka oo gaalada ku istaagayo oo lugahooda u istaagaya kuwaas ah halis leh ya kan way ka fududahay halis ma aha waa kor jiifanayle hirkeena hirka waa winka oo gaalada camal ma heesano bad gaalada ma heesano oo hir had hal kilometer soo soconaayo oo saas oo saddex mitir afar mitir gaaraya hirkaas ma lihin anaga midka lagu istaagay maaha midka halistana maaha walaahi xeeto la inaan qurxiyo dadka wax cusub loo keeno teendadan waa keensanay marka dadka inay iska baashaalaan ku raaxaystaan baash dhalinta u soo dabaal tagta xeebta ayaa aad u xiiseynaya agabkan
iyo qaabka cusub ee dabaashan oo baashan aad iyo aad u fansanay awl koora filmaanta ku daawan jiray maanta waxa ku faraxsanahay aniga gacanta ku heesto oo aan bedeeyo hooyo ku dabaalnaa oo ku raaxaysanayo in aani macnaha ah heesto aan ku dabaalnaayo awl way jeclaan jiray marka filim ku arkayna ku dabaashta laakiin hadda maanta is wardagshay wiil oo Soomaali aan keenay oo aan ku dabaalnaa saaxiibada oo ku dabaalan doona insha Allah waqti aan laay maalma faarq waa helo badana wax jaclaabina xeebta iskeemaado fursad hadaa helabo aabada ku iman karo wax jaclaayna xeebta sifaan u dabaasho oo sifaan macna uu caweeyo baashaalo insha Allah walaay marka xirka oo bade xawaa kacsanta kale tirkaas soo raacay maanta dhamaako marka bada kor joogtay dad dabaalt khaanid waa kuna sanaysa marka biyaha ku koreenaysa jaagada ka fiican tahay laakiin oga gacanta ku heysanay waa iska saxanay aad xeebta iska galay waa iska saxanay biyaha iska jifay jawi degan baasha raaxo baadi xamaasad waa walaay aad iyo aad oo fiicanta baasha okay waay hadii la haya lagu soo qaato hal sawa lagu soo yaaco maana dib dam ani illa hada dib dam kala kulmin baasha aad iyo aad oo fansanay maalma wariisay arkay xashay baasha ma fiicnaa marka breewi baasha inay nidaam taar bidna oo fiicanta jaakadaada dhanto ka way fiican tahay hadda kor kaari tahay isla baasha iyo raalka dabreys hada u bogi sidoo marka mar muumada ku leedahay marka ku waan muu jahay hor jaagada way danta ee muumada kale barki bada oo hirig muko imaana kale tahay fiican tahay waana bado wax ku sii xan kartaa wiilkan dhalinyarada ah ayaa hal abuurka uu ku soo kordhiyay xeebta ka dhigaya mid bilicdeedu sareeyso oo indha qabad leh Zakaria Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho